magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay qarax xoogan oo lagu soo xiray gaari la sheegay in uu lahaa qof rayid ah, kaasi oo ku qarxay goob dadku ay ku badnaayeen, balse xilliga qaraxu uu dhacayay dadka la sheegay in ay xilliga qadada ku maqnaayeen, taasi oo sabab u noqotay in wax khasaare ah qaraxaasi uusan ka dhalan, sida warbixinta warka inoogu soo diray wariyaheena cabdiqani axmed abtidoon. qarax aad u weyn ayaa duhurnimadii maanta waxa uu ka dhacay magaalada muqdisho, iyadoo qaraxaasi uusan wax dhimasho ah geysan. dareenka qaraxan oo si weyn looga maqlay magaalada muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay faafka hore hoteelka naase hablood iyo maqaayadda banood oo ku yaala inta u dhexaysa taalooyinka xaawataake iyo darjirka daahsan ee magaalada muqdisho. gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasida ayaa halkaasi gaaray si ay u badbaadiyaan dadka ku dhaawacmay qaraxani oo bartilmaameedkiisa saxda ah aan la ogeyn. ugu yaraan 5 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku dhaawacmeen qaraxan gaariga loo adeegsaday, kuwaasoo loo qaaday isbitaalada, lamana soo sheegin cid ku dhimatay qaraxaasi. halka uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa aad ugu dhow maqaayadda banooda oo dad badan ay ka cunteeyaan waxayna ahayd xilliga qadada. hoteelada iyo maqaayadaha ku yaala goobta uu qaraxan ka dhacay ayaa aad waxaa u isticmaala mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada dowladda Soomaaliya. ciidamada dowladda ayaa xiray goobta uu qaraxu ka dhacay oo aan wax badan ka fogeyn agagaarka tiyaatarka qaranka oo maalmo ka hor uu ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari miinaysan, kaasoo dad badan ay ku dhinteen. afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane oo kula hadlay saxaafadda halka wax ka dhaceen ayaa waxa uu sheegay gaariga lagu xiray qaraxa iyo gaari kale uu burbur ka soo gaaray goobtaasi. maanta waxaan rabaa inaan ugu magac u bixiyo hadda ka hor bay eeya dileen waxaan eray ugu soo eeya dil hoobiyay soo tuuran arabay ku dhufteen ugus waxaan eray waa aridil maanta waxaan eray waxaan leeyahay waa baabuur dila labadaas baabuur iga dambaysa ayuunbay mid ka midihii qarax ku xireen kii kalena asagaa dhibaatadaas gaarsiiyey cid ku dhimatayna ma jirto cid ku dhaawacantayna ma jirto marka dhammaantayn waxaan leenahay ugusay waxaa tahay baabuur dila ummaddan ilaahay baa ilaashanaya hal xabood ka qaadi kartaanna ma jirto degmada xamarweyne iyo degmada boondheere laamiga qaybiya dhexbartankiisu ka dhacay qarax gaari baa lagu xiray cid wax ku noqotana ma jirto khasaaruhu waa eber labada baabuurun baa khasaara dhaawac nafeed ma jiro dhimashana ma jiro baabuurta dad masaakiina oo maqaayaddaas banooda ka qadeeyey ayaa lahaa baabuurtoodii unbay waayeen ayaguna naftoodii waa baaqi waxaan leeyahay ugu sidan kama ayn dabadne baabuurtiina ilaashada oo ka ilaashada inaan qarax lagugu xirin hay-adaha ammaanku mas-uul kama aha haddii baabuurkaada qarax lagugu xiro baabuurkaaga adaa wata meeshaad dhiganayso magaalada muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay qaraxyo loo adeegsanayay gawaari, kuwaasoo dadkii ku dhaawacmay ay isbitaalada buuxiyeen. cabdiqani axmed abtidoon, kalsan tv muqdisho.